kadib markii sidii rana loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee garada Luwale ee magaalada Jigjigaha gudoomiye ee xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Axmed Shine Maxamed loona soo galbiyay xagaaya qasriga madaxtooyada ee deegaanka ayaa waxay halkaasii gudoomiyaha iyo madaxweynaha deegaanka kulan kula qaateen odayaal dhaqameedka deegaanka waxaana halkaasii ay odayaasha kaga wada hadlayeen sidii loo siyaadkeyn lahaa midnimada deegaanka iyo shacabka gaar ahaan doorka ay ku leeyihiin odayaal dhaqameedku midnimada deegaanka tiyo sidoo kalena gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya mudane Axmed Shide Maxamed uga mahadceliyay odayaal dhaqameedka deegaanka doorkii ay ka ciyaareen midnimada shacabka ee xaaladii ismaandhaafka siyaasadeed ee dhawaan hadhayay deegaanka kulana dardaarmay inay siyaadkeeyaan doorkooda odayaal dhaqameedka iyo isku duubnaantooda waanada nasiiseen iyo talada nasiiseen sidaad loo sharafteen idinku Allah idin sharfo oday aabayaasheenni baa tihiin marka danta Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed si wada jir sidaan u wada ilaalin lahayn umbaan ku wada shaqeynaynaa taasi nagu kalsoonaada wixii dhacayna wax badan baan ka baranaynaa moogi gadaal looma riixayo inaan taas uga taamo loo baahan yahay ajadaha kale aan soo jeedin lahayn waxa weeye in sidaad xisbi ahaan iyo dowlad ahaan sidaad noola shaqeyn lahaydeen inaan nidaameyno ama qaabeyno odayaasha oo golaha guursid oo kale sidaan ku sameyn lahayn iyo qorshe ahaan in badan aan ka fikirayna ee noqdo qaab rasmiyad joogto ah oo qaab dhismeed dowliga oo sharci shuruucdo kale inaan soo saarno ama baarlamaanka aan u marino ama cabinet inta marino in si wadajir aan u darasno sidaasna marka si mideysan sidaad noola shaqeyn lahaydeen golaha guurtiisa dhankiisana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa cadeeyay in jiidka midnimo ee la jiidayay loo baahan yahay in la siyaadkeeyo wasaaraha maanta dalka haysta iyo tiimka la shaqeynaya waa dad dulmiga ka hadlayna soo daashaday laftigood oo aan diyaar u ahayn inay dad kale dulmiyaan dhab ahaana ilaa hadda ficilada ay muujiyeen waan ka aragnay arintaas marka beri wax la dhici kara waa shaqsi kooxdu meesha haysta meesha ka bixi karaan koox kale way iman kartaa haddii cid khaldan oo sidii awal ahaan jirtay khalad inay sameyso go'aan qaadata ay soo baxdo yaa soomaali u maqan oo difaacayaa wey meesha wax yaala su-aashi annagana ashkhaas baan nahay awood baa jira ma dhiman karaa anagu waan dhiman karnaa wax kaas iman karaa in institutions ama hay-ado iyo hay-ado dowladeed oo dadka difaaca shacabka dantiisa difaacayna jiraan midnimada soomaaliyeed baa maaragtay yaa u baahan dantina u baahan taa inaan ka wada shaqeyno wixii dhacayna aan iska cafino gabagabadii kulankan ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka xafiiska xiriirka dowladda deegaanka mudane cabdilaahi maxamed oo cadeeyey in kulankani uu kaalin weyn ka qaadanayo mideynta shacabka deegaanka wixii khilaaf ah xisbiga ku dhex jiray ee waagdhowtola nidaamka loo reformka loo wadi doono madaxweynihii iyo gudoomiyihii xisbigaba waad arkaysan saaka in maartay miiska dusheeda lagu dhameeyay hawshaas ay dhamaatay laakiin nidaam waxaa jira dad la qabsaday 72 sano soo dhaafnay ka baacmishtiri jiray dhiigga shacabka oo ahaa in nidaamka farfiiqa ama jaajuusnimo industry waxa loo yaqaan warshadda jaajuusnimada adduunka waxa weeye ma taqaanay maanta moodayay in lagu shaqeynayo yidhaahda dadka hebel wuxuu aaminsan yahay soomaalinimu aaminsan yahay deegaanka soomaalida yaa lahaa deegaankeenna annagu waxaanu aaminsanahay deegaankeenu soomaaliya qowmiyaddana kale noqon lahayn maxay tahay qowmiyadda soomaalida yaanu nahay marka dadku waa la soo dhaafay maanta waqtigii la soo jiray hebel soomaalinimu aaminsan yahay dadku waanu aaminsanahay meel kalena soomaali u dhaafno annagu ma garanna dhaqan baan wadaagnaa luuqadda dhaqanka wax walba oon kobcinaynaa oo soomaalidu ay leedahay waanan dadka kale deriska nala ah ee soomaalida ahna waxaanu kula dhaqmaynaa jaar wanaag iyo walaaltinimo iyo isqadarin iyo is-ixtiraamid dadkaasi marka fadhi ku dirirka ee addis ababa fadhiya ee maaragtay ku guuldareystay ee hadda ka horna ka baacmushtiray waqtigii dadka dhiigga dhibaatadu dhacaysay iyagu maaragtay baacmushtirka ku jiray waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan arrintaas dadka salaada tukada dee xisbi lagama dhigi karo lama qor kebil waa maxay iyo waa maxay lama odhan kara salaad waa la wada tukadaa dad muslimiina ilaah bay nafaray waajib kuwa ka horreeyay baa jira oo in la tukada ay tahay deegaanada kale dadku kiniisadaha waa la galaa diimaha kale haystay kiniisaday tagaan meelo kale la tagaa lama yidhaahdo weli ma inaan maqal iyadoo leeyahay hebel kiniisadu galaa iyo hebel ma taqaanay arrintan waxaa sameeya marka waxaan uga digaynaa qofku diinta uu haysto sideedu u dhaqangelin mabaadi'da iyo ideolojiyadu way kala duwan yihiin taasiyada gooniyadu ay tahay laakiin wax farfuqa iyo wax korna looga yeedhiyo way dhammaatay hawshaas waqtigeedina uu soo gabagaboobay shakhsiyaadka waxaa ku sii dhex jirana waxaan leenahay ka waantooba haddaad ka waantoobi weynaad waxaad ka faa'iidaan baad leedihiin aad baa maasantin dhankoogana odayaal dhaqameedka deegaanka oo markii uu soo dhammaaday kulankani la hadlay saxaafadda ayaa cadeeyey inay aad iyo aad ay u soo dhoweynayaan midnimada iyo isku duubnaanta hogaaminta sare ee deegaanka bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin marka hore waa mahadsantihiin waxaa ilaahay mahadiya gudoomiyihii xisbiga mudane Axmed Shide oo maanta noo yimid baaqayagii odayaasha iyagu ka jawaabaya
in aan wada hadallo arrimaha jira ee Soomaalinimadana lagu dhameeyo jigjiga taas way noo soo urta gashay taasna waxa Ilaahay loogu mahadiyo in hormarka iyo nabadgelyada iyo walaalnimada iyo Soomaalinimada iyo midnimada umadeena laga shaqeeyo aynu isla qaadanay madaxdii aan la kulanay gudoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha deegaanka labadaba iyaguna si fiican waanadayadii iyo taladayadii bay u qaateen wixii jirayna way dhameeyeen wixii hadda ka dambeeya waxa weeye waa in hormarka iyo nabadgelyada iyo wanaagga loo dhaqaaqo taas bulshada Soomaaliyeed baan ugu bishaareynaynaa waxay xaggaa ka saartay 72-kii sano ee innaga un wax in laynoo yeedhiya ahayd dowlad hadda wax yeedhisaa ma jirto ra-iisul wasaare dalka mudane abina waa u mahadcelinayaa doctor abi in uu talada annaga noogu soo celiyo isgarabtaaga in ummadda Soomaaliyeed ay wax noqoto mar walba la garab taagan yahayna waan ugu mahadcelinaynaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed baaqaan u dirayna waxa weeye in wax walba oo jira hadday xukun tahay hadday kursi tahay haddii hami siyaasadeed oo dhan uu jiro in bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda laga raadiyo oon laga raadin wixii na soo daashaday kor baa layga wataa ahaa in layska daayo taasna gudoomiyaha iyo madaxweynuhuba way noo ballan qaadeen in bulshadu Soomaaliyeed midnimadeeda ay ka shaqaynayaan waxtarkeega ka shaqaynayaan qiyamkeega iyo niyadeeda inay kor u qaadayaan inay ka shaqaynayaan bay noo ballan qaadeen taasina waa farxad dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa waxa weeye walaalayaal midnimada ummada Soomaaliyeed un baynu wax ku nahay qabiil iyo qabyaalad waa tii xaggayna dhigtay in qabiil iyo qabyaalad laga koro loo gudbo in midnimo Soomaaliyeed aan wax ku raadinno maanta Itoobiya isbeddel baa ka dhacay isbeddelkaas Soomaaliyeed Itoobiya ka dhacay ee qoomiyad walba iyadu danaheega ka tashanayso khilaafkeegu iyadu dhameysanayso deegaan walba ka socda inaan inaguna ka mid noqono maanta khilaafkeeni iyo wixii jiray baan Soomaalinimo ku dhameynayno taasaa maanta wax weyn inoo ah taasaa maanta aan aad ugu faraxsanahay shacabkana ugu bishaareynaynaa wixii hadda ka dambeeyana midnimadeeda haddaynu adkaysanno horumarkeenna wanaageenna midnimadeenna wadajirkeennu meel sare u gaadhi doonaa isbeddelka Itoobiya ee reformka ka socdana inaan taageersanahay baan xaggan ka qiraynaa reformkaasi waxa weeye ummad walba inay iyadu aayaheega ka tashato iyadu midnimadeeda iyo wanaageega iyo horumarkeega ka tashato annaguna kuwan baan ka mid nahay dalkeenna hadda si guud ahaan waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadi nooga dhigo dadkana waxaan leenahay nabadgelyada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo horumarka ha laga shaqeeyo wixii hadda ka dambeeya isqabqabsi iyo isjiidjiida dambe waaray horumarkii inaga dhaafay 72-kii sano inaan ka shaqeyno ayaa loo baahan yahay marka waxaan idiin bishaareynaynaa waxaan leenahay waad mahadsan tihiin garab istaagii iyo midnimadii aad muujiseenna inaan uga faa'iidaysano horumarka loo baahan yahay in la iscafiyo oo xilligii iscafiska uu yahay baan xaggan uga gudbinaynaa wixii hore u dhacay inaan dib u eegin wixii hadda ka horreey hadda ka dib uun wixii na hortaagan uun inaan ka shaqeyno iyo horumarka iyo nabadgelyada maan idiin ku baaqaynaa waad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh